iyadoo xaaladda abaareed ee dalka ka jirta marba marka ka dambaysa ay ka sii dareyso isla markaasina dadka xoolo dhaqatada ee gobolka Sanaag ay hadba u guurayaan halkii roobku ka hilaaco iyadoo aanay dirsanaynin wax sahana ayaa dhawaan waxa TV-ga caalamiga Star uu booqasho ku tagay deegaanka qodax dagaarood oo hoos timaada degmada Ceergaab waxana aan halkaas kula kulanay qoysas deegay goobtaas oo kamid ah deegaanada roobku ku hooray hase yeeshee abaarta jirta awgeed aanu wax geeda ka soo saarin waxana deegaanka daasi isugu yimi qoysas tira badan oo isaga soo guuray bariga koonfurta iyo galbeedka gobolka Sanaag kuwaas oo baabuur xamuula ay soo daad gureeyeen haraagii xoolahi abaarta ka badbaaday oo aan socon kareynin iyadoo qaar ka mid ah xoolahaasina dariiqa ku soo nafbixeen muddadii ay safarka ku jireen hadaba waxaanu wareysanay qaar ka mid ah qoysaska halkaasi ku soo guuray oo fajaxiya makaaga ay ku noqotay wixii ay halkaasi kala kulmeen waxayna sheegeen in baahiyaha ugu waaweyn ee haatan haysta ay yihiin uno iyo hoylaan kaltum bar wax nooga warantaa in roobka idin helay intu leka roobkan hel roob iyo baan badnayn buu aha roob koobana wuu aha roob dadkii isugu yimina wuu aha xoolaha aan hor u haysanay deegaanka hadaan unahay hore uga dhamaadeen waxay ruux yar baasi jooga waxay aadna roobabkii way badidood raaceen waxna kama soo bixin bal dadka idin soo guuray intay leegihiin dadka noo soo guuray aad bay u badan yihiin ila saddex casho intii roobku daabiga waardo ma kala goyn habeen iyo maalinna waa soconaysay dadkuna waa dad aad u jilicsan oo aad u tabaalaysan iyaga iyo xoolahoodiba markay arkaan inaan meesha waxba ka soo bixin maxay diga daataan waa iska gawaardina waa qubtaa waa iska daataan waa iska dhulkaas iska macluusha xoolo intii badnayd halkaas kaga sii socota ay wateen maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda dadka muxsiniinta ah dadka inay waxtaraan baan ugu baaqaya anagu waan soo guuray waxaanu ka soo guuray markii hore geedigii hore degmada la dhaco elfuyn in badan baan soo soconay dhulka baabuur ku mareynay dhul ku mareynay xoolo way naga dhamaadeen haddana waxaan ka soo guray bixin markii aan dhulka soo guray waxaan wadanay aad saddex tira haddana waxaan nooga haray soddon neef iyo laba dabeera haddana waxaan u degnay degmada la dhaho qodax doog baan uga soo guray gaari baan ku soo reeyay $200 buu naga qaatay biyo mooyi iyo calaf kale kama aanu cunin xerana kama aanu helin dhul bannaan baanu yagleelalaynaa baahidayada haddii ugu weyn ee aanu muslimiinta ka codsanaynaa naga caawiyaan waxa weeye raashin la'aan biyo la'aan gaadiid la'aan tabcaanka noocaas anagana haysta hadeer waayahay xoolihii markaad soo rarteen bal waxaad iga baray oo bixisaa maxaa dhintay may ku wada yimaadeen intee weeyse intaa hadeer ku waxaad may arigaanu markii hore soo rarnay lixdan buu ahaa soddon unba hadeer noo noolo halka noo daaqaya wixii kale way baqtiyeen iyo wixii ka hooseeya ilaa soolgari ummadu ka soo kacday ummaddu way iska soo roobku maa filaa sahlna may soo tegin dabeedna roobku qabta bay tiri markay naf ilaahay u yaabeen haddii markaa dadku maxaydi soo qaadeen waxaana dadka baabuurtaas iska soo guray maxaanina ka qaaday adiga waxay soo qaadeen way baqtiyeen dadkii xitaa siiriyo isbu gaari markaa dadku jeetu staakul u baahiyay wuxuu u baahan yahay taraashin way u baahan yahay wax la yar markaa ugu horeysa wax dhahanaya waa la kulantay daawada hidde in la baarona way wanaagsan tahay oo dadka la eego dadku waa dheyn xitaa dadku toddoba sano toddoba bilood barq mucabin dheyn weeye xoolo loo soo saxta loo baahayay marka waxaa idinku dareemi karaa cunto cuntadii baa dadka ugu daran oo waxaa ugu diligna kula jiro halkan markaa timi oo markii hore waxa islahayd roob badan baa ka daayay oo nimcaad la kulmay markaad la kulantay maxaad iminka kugu soo dhacay markaad halkaa timi waxaa soo kugu soo hacay dadkoodu waad arkaan waa gasiirada si wax ugu noolaanaya dee ilaahay baa marka dee wax dhibaato kale ilaahna ma kulmayna waxaanu dee taraaga iyo baa nagu soo dhacay iyo dhaxantaa iyo dee qabqabtaa dabadeed dadku keenaan marka gundad iska dee wanaagsan bay ahaayeen haddii ay roobku heleen dadna dhaama oo iyana dee ama natiixdaa tulleeyey ama wax kharibay ma ahayn xukuma dadka ina dee wax eegaan dadka la dhex maro oo waayeelada wax loo keeno oo la dhex maro oo iyada dowladdu aan loogaba sheekayn ayaan aad iyo aad lagu sii baahayay gaari baan kusoo guro nagu qoba gaari baa kusoo guurteen gaarigu muxuu lacag idinka qaatay markuu halka idin keenaya $200 imise boqol $200 buu idinka qaatay xoolihii ka waran jidka iyagu ma seyfale markay dee waxaan kulmi jidka inta badnaad ku kala hadhay wixii yaraana soo qaaday kusoo raray buu wada baqteen hadda waxaad dhisaysay aqalo aad halkan ka yegleelaysay yaa ugu daran maxaa sideeday haddaba idinku daran baaqe dee biyo iyo raashin naga caawiya jaamacow adigu haddeer waxaad awood weyday inaad istaaga waan xanuunsaday ma ogtahay dee laakiin wax kale ma qabo xanuunkaasaa dee anigu ma garana waa ka waayo waxaad iga warantay xaggaad ka soo guurtay waxaan ka soo guuray eriya durdur
Asi kastaba ahaatee qoysaska halkaasi ku soo guuray ayaa dadka muxsiniinta xukuumadda iyo hay'adaha samafalka ka dalbaday inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah oo isugu jira cunno, daawooyin iyo hoy. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, telefishinka caalamiga Star, deegaanka qodax dagaarood ee galbeedka magaalada Ceergabo.